നബിയുല്ലാഹി ഇബ്രാഹിം ayaa hijrooday isagoo ay la socoto haweenaydiisii saara la odhan jiray. Saarina gabadh qurux badan bay ahayd, waa nebi isxaaq hooyadii. iyagoo hijradoodii wata ayay ku soo baxeen meel boqor boqorada ka mid uu ka taliyo. Boqor aad u dhaqan xun buu ahaa. Gobolka uu ka taliyo gabadh qurux badan haddii la arko waa in isaga loo geeya. Gabadh kastoo qurux badan boqorku waa inuu la seexda, waa in loo geeya. Nebi Ibraahim oo safaro haweenaydiisiina wata, haweenaydiisuna oo gabadh qurux badan oo Saara la yidhaahdo, ayay meesha yimaadeen. Dabeetana nebi Ibraahim baa gabadhii laga qaado, boqorkaa loo geeyay. Nebi Ibraahim baa loo yeedho, wuxuu ku yidhi man haadihi allatii macak, warta kula socotaa maxay ahayd? Nebi Ibraahim uu ka cabsado, wuxuu yidhi waa walaashay. Dabeetana waa la soo daayay. Iyaduu yidhi keena. Nebi Ibraahim iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi na waa walaashay baa ku yidhi haybeenini, gabadh kasta aroos uu ninkani qaataa. Waxaan ku yidhi waa walaashay, waanad og tahay dunida meeshan aynu joogno maanta labadeennuunbaa wax muslima jooga, inagunbaa walaala, cid kaloo ayn la walaalle ma jirto. Ee haybeenina sidaa adna yeel buu leeyahay, adna waa walaalkay dheh. Waa loo keenay. Markii loo keenay ayay tidhi in yar isugu, waa weysaysatay. Dabeetana salaad bay tukatay, dabeetana ilaahay bay baryday. Ilaahay maxay ku baryaysaa? Allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji ufirsa tacbiidka. Xeelada ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaagii rumeeyey oo farjigayga aan ilaashaday, ninkayga mooyaanaan cid kale weligay taaban. Falaa tusallit calaya hada alkaafir, ilow gaalkaahay gu ibtilayna. Waa weysaysatay, waa tukatay, ilaahay bay bariday. Ilaahay waxay ku baryaysaa iimaanuhaa billaahi wa birasuuli, rumayntay alle iyo rasuulkii rumaysay iyo dhowrsanideeda, inay farjigeeda dhowratay oo aanay ninkeeda mooyaane weligeed cid kale arag. ilaah u gaalkaahaygu itixaaban bay tiri. Gaalkii baa suuxay. Markuu suuxay naftiisa ugu timi, waa labadooda ayay istidhi u hadday nafta ka baxdana soo loodhan maayay iyadaa dishay. Ilaahay u haygu dilin bay tiri. Ilaah waxa ka baqaysa hadduu dhintana in loo qabsado oo la yidhaahdo iyadaa dishay. Haddana ilaahay bay barido, waxay tidhi ilaah u kici, wuu soo kacay. Axmaq buu ahaaye, markaasuu haddana isku soo maqiiqay. War bal yara sug bay tiro, waa weysaysatay, waa tukatay, salaad kalay gashay. Mar labaad bay ilaahay bariday. Markay ilaahay bariday, intii lagala ku bariday haddana dib u suuxa. Naftu markay qabatay bay istiri, war haddana waa lagu qabsan doonaa. Ilaahay bay weydiisatay inuu kiciyo, waa soo kacay. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamay mar saddexaad buu haddana isku dayay. Ilaahay bay haddana bariday, waa miyir beela, waa suuxay. Haddana ilaahay bay bariday inaan loo qabsanin oo ka kaco oo ka kaca. Mar saddexaadkii markuu arkay inaan waxba u suurtagal ahayn, ayuu wuxuu yidhi shaydaamad bay noo keeneen. Dabeetana Haajara nebi Ismaaciil hooyadii ayuu ku daray, wuxuu yidhi taasina ha kuu shaqaysa kaxayso. Nebi Ibraahim taana qaada buu yidhi, weliba shaqaalaha kuu noqotee kaxayso. Waa Haajara nebi Ismaaciil gabadha hooyadii noqon doonta, waa ninkan baa markaa soo siiyey ee nabiyullaahi Ibraahim. Xagga kalena nebi Ibraahim bay u timo, wa huwa qaa'imun yusalli, isna isagoo taagan oo ilaahay baryaya. Iyana way taagnayd oo ilaahay bay baryaysay, isna xagga kaluu taagan yahay, salaad u taagan yahay oo rabbigii baryaya. In ilaahay haweentiisa uu badbaadiyo. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay haddaad rabto in ducada laga aqbalo, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a markaa dhowrsanida farjigaaga uu dhowrsanaaday. Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray walaaladii god ku rideen, dabeetana
ula socotay heshay ay iibsatay boqorka laga iibiyey gurigiisii imraatulcasiis loo geeyey. Nebi yuusuf markaa guri buu ku nooliyey, ninka meesha maamulo gurigiisii yahay. Gabadhuu qabay oo culamaadu tafsiir ay yidhaahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa nebi yuusuf hunguraysay. Nebi yuusufna wuu ka dhowrsaday, hunguri qudha maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat alabwaaba baa ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu allatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi. Almuraawada sika waa xudxudatay, si kasto ay u heli lahayd. Waxaa kaloo la sheegay waqallaqat alabwaab, albaabadana way xidhay lama odhan, ghallaqat waa xidhxidhay. Intay adkayn karaysay oo meel uu amni dareemi karayo ayay hagaajisatay. Kadib baa waxay ku tidhi hayta lak, soo dhow adan diyaar ku ahay bay leedahay. Inta badan way adag tahay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano gabadha xishood unbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada, laakiin tani waxay tilmaamaysaa qisadii oo cagsiya. Qofka hadlaya ee wax raadcaynaya ee wax doonaya waa gabadha lafteedii. Markaasuu diiday gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo guri fiican iyo meel hagaagsan leh, weliba waa iyada sayid u ah, waa adoonkeedii. Dhanka kale markaad eegtana waa qariib, inta badan qariibku ma xishoodo. Meel aan lagaa garanayn markaad tagto waxaad soo dhanaysaa dee mala waad fasaxantahay, laakiin aabba iyo adeera iyo reeruu meelahay joogaan waad siro dhudhuba, yaad ceeboobin baad sileedahay cidlada, laakiin lama ceeboobo. Saxanka maaha ama meelaa cidlo kaa garanay markaad joogto lama ceeboobo. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf tolkii lama joogo, abihii reerahoodii waa laga keenay. Meelaa cidina ka garanayna uu addoon yar ka yahay buu joogaa, meel uu addoon ka yahay waxaan cidi garanayna buu joogaa. Waa dhallinyaro, qofku markuu dhallinyarada yahay iyo xooggii soo dhami jooga, waa ma guursan, reer ma leh. Oo ninku hadduu reer leeyahay waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wuu dhowrsanaanaya, reer buu haystaa, reer ma leh. Idan waxay yidhaahdaan meesha tan waxaa yaalla dawaacu zina kullaha, wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zina ku dhaco dhammaanteed. Waa nin, waa dhallinyaro, waa addoonoo magac ilaashan maayo. Markaa nolosha caadigaa loo eego, gabadhu iyo waa qurux badantay, mansab bay leedahay, iyadu sayid u ah, guri cidlaabay joogtaa, iyadaa u yeedhaysa. xawaalay ibnulqayim ilaa 15 masalo tiriya ayuu leeyahay, waa dawaacu zina baa qisada tan ku jira. Laakiin muxuu ku jawaabay? Qaala macaada allaahi innahu rabbii axsana mathwaay innahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu ku jawaabay qaala macaada allaah, ilaahay baan ka magan galay buu leeyahay waxaad sheegayso. macaada allaahi innahu rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan magan galay, rabbigay meesha waa i wanaajiye, daalimkuna ma mal libaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraan, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa ilaalinayaa ninkan abaalka ku leh. Waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilka ilaali buu ku yidhi, saa suuradda ilaahay kaga warramaya. akrimi mathwaahu, meeshaad dejinaysa iyo waxaas oo karaamee buu ku yidhi. Markaa odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerka iyo gabadha iyo ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay nebi yuusuf abaallaawo ma yihi, ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto, inaan xaaskiisa u weydaartaa. innahu rabbii buu leeyahay, innahu rabbii waa kii ii barbaariyey, wa axsana mathwaaya akrimii mathwaahu, waa tii uu yidhiye
وأحسن مطواي أبو لي دقان كي قرف يعني سيي مر نبض ظلمه ما يبو لي إنه لا يفلح الظالمون. إذا نبي الله يوسف وحى إلى هيت صالة قرآن كوغل لكي تصالة شواوين النبي يوسف لينوغ الصوصية كم التهي عفظة ولما عفة اللسان هي عفة الفرج اللي بدأ بالنبي يوسف على قصة نغلنية ولا الذي سيوحي له كسمية يلي توبوها إن يسرق فقد سرق أخو له من قبل إلهي وحدي فأصرها يوسف في نفسه ولم يبدها له حتى إنه كويل هذا وردك توقوك عشوضة عفة اللسان عرب كيسو دوري هل كان فرج كيسو دوري مركا أركتي إنه أقلين أي واحد سكوت ضيدا إنه كفصته إنه حوكته أركو هيت لك سودا في مركب مركب حوك حوك بمرية واحد سكوت ضيدا إنه حوك هو قبطه حال كلام مركب مو هيو وعرر عكتو معين بضع إنه أرضه أو بحصدو يسكوت ضيدا يسكو أرضي إنه إريشو ومرضى نبر كايد الله عسي أيه هذا يجوري قال هاكو كل من البابك، مركي البابك هاكو كل من، أريتي بوي ركتوا حتري، ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن، وعذابنا لي، وما حيا بالمركب بيتري إنك الرير كأجو حماه الله ضوري، إلا حرو، يلا بقر كواتم فما مدح وينه واتم هو وين يديس الأقول هذا، أما والله عيارسه، أما والله حريا. هذو بغرك حدنا سادو قصوا بحس عيد كرم ميسو هذا بغر وحبسك وقولي دو سادو قصوا بحد ضمته ينا وحلا كرنا يا ماها هل كامر كي تشوفته نبي يوسف ربي بكون نوضة إلهي ببرية يا محو إلهي ويدي سنية رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه يدو فذلك الذي لمتنني فيه ولقد راوته عن نفسه فاستعصم بيته ولئن لم يفعل ما امره ليسجنا هذه وحن رمى السمين ويبي لدوى لحدي كوى لدلين وكم الدغن هذه الولاده حبسي يكل الضوراء هذا ما هذا دبر كدوك هذا مريس كده هل كان وحي شوكته حبسي ايوه قويسك بغرطوية إلى أن الله تماتاتك على دورة نساء نبي يوسف مركة أنا حبس بغرطة إن الرب عاصيه أيها وحول بكحن بولي سادة لا تدعو إليه رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه إله حبسك أيها أكتيدا لك القاع البداية وحي ويريا إن أنا حبس قلو أيها كرم بولي إلهنا سبحانه وتعالى وحط المام يا مركة ولبوحري وإلا تصرف عني كيدهن أسب إليهن وأكون من الجاهلين إلى أو هداند مكرقو دي خيام دو دي نقرتو دا هداند أدوغو ينافنن وإلاك دي أمول يا آخر هداي نعضة تاسينا وحما قرطنا كبيريا يا جاهلة قف كستو إلهي عاسي يا جاهلة جاهل ومعلومات كماها علمه علمه ومعلومات مدى حاجة كتيرا ماها علم جوار دورسان وانت اتقرد غلطة علمية انت اتربي كلوين يهي اياد محارمتي سكت كقاب سانيسو يا الهي سبحانه وتعالى وحن معكو السيئة انا دواء بالقدينين اياد مع سيدي ساكو سمايسو ساد رادد النبي يوسف علي اله حبسك اياد ناموحي وياريان هدي انا دادو يدورنا واتشابايا إلهي وحلي فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهم إلهي دعادي وكأقبلي دعادي مركو لك أقبلي محال لو سمي حبسي قال لك إيه إذن دعادي لك أقبلي ومحي حما هي حبسي حما هاحن مركا كان حبسي قاني وحل وحما هاسا إلهي سودا فيه دبتنا حبسا لك حبسي قال إلهي سيدا فيه ومحال لك أدقى مدح الله كنقضي وزير كوطن كقتل يا الله مركي دب جاري وادور صنيد وادور صنادا طريقة كأنتي أفرتي